السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب بدقي ما هي قدر انت مدن اسيدة توسكا احنا قل السعودة آران تي في كسو دو ودا وررق آران تي في قد بدا اقوى وين وررق آران تي في اين حالكن اذن كلا وداقي دوننا دا وديا الوحا كميدة دولد دا تولكي سي in dawladda etoobiya ay ka baxday heshiiskii la doonaya in dhinacyada markaasi lagu wada hadalsiiyo dhinacyada soomaaliya iyo weliba etoobiya maxaase xilligan ah kala socotaa arrinta ay farta ku fiiqday dawladda etobiya waa dawladda turkiga ee ka dhanka ahi dawladda itoobiya xog culus ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonnaa daawadyaal iyo dawladda federaalka ee soomaaliya oo ciidan culus u dirtay dagaalbeleedyada dib uga qarxay dhinaca degmada goldogob maxaase xilligan kala socotaa walaaca xooggan ee ka soo kordhay dhinaca buntland ee iyagu xilligan ay xaqiijiyeen e in ciidankaasi loo adeegsan doono siyaasad kale maxaase xilligan kala socotaa is-hortaaga buntland ay ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku samaysay ee ka baxay waqooyiga magaalada gaalkacyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idiinkula e wadaagi doonnaa qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nogu soo kordha ayaad wararka aarn tv ku daawan doontaa fadland daawoda hadii ay tahay markii kugu horraysay aad halkan soo booqotaa naga ilaawen inaad xukuumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leennahay soo dhowaada saaxiibbadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibbada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ka ah nagala socda aaran t v haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka arn tv waxaa xilligan ah warar dheerada ay ka soo kordhayaan hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda turkiga hakim afidan oo isagu markaasi xaqiijiyay in dawladda itoobiya aysan diyaar u ahayn in heshiis waara markaasi laga gaaro dhinacyada iyo xilligan ah colaaddooda itoobiya iyo weliba soomaaliya halka ay markaasi saldhigan doonto arrinta ugu weyn ee dhinacyada ayaa xilligan waxa ay markaasi noqotay in si joogto ahi dawladda federaalka ee soomaaliya ay iyadu markaasi diyaar ugu tahay wada hadalka dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay xilligan tosa u soo bandhigayaan waxaana dowladda etoobiya markaasi lagu eedeeyey in ay doonayso in colaadda gobolka aan xalwaara markaasi laga gaarin haeyeee marba marka kasii dambeysa waxaa laga digayaa xiisadan iyo weliba halka ay markaasi saldhigan doonto iyadoona labada shacab horay markaasi loo kala fogeeyey cilaaqaadka itoobiya iyo weliba xilligan soomaaliya uu meel xun marayo ciidanka ay xilligan dowladda etoobiya ay soo dhoobtay xuduudda iyo waliba gobollada qaarkood oo ay markaasi si sharci darra ah ku soo galeen ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya si toos a markaa uga hadlay waxaana marba marka ka sii dambaysa soo kordhaya walaaca xooggan ee laga qabi karo dhinacyada hase yeeshee dawladda federaalka ee soomaaliya ma aysan ku guulaysan aqorshahan iyada oo markaasi in ay doonayso ka hor tagto ayaa waxaa xilligan buuq lagaga furay dhinacyada waddammada turkiga iyo weliba maraykanka oo iyagu sheegay in arrintan ay iyagu kala xaajoon doonaan dawladda itoobiya e itoobiya e marar kala duwan waxaa markaasi lagu eedeeyey sida lagama maarmaanka ay qorshahan ugu tahay iyo weliba xogaha kale ee soo kordhi kara arrinta ugu weyn ee dhinacyada oo toos ah e xilligan markaasi la isugu biirsaday iyo khataraha xilligan a markaasi ka soo wajahan dhinaca iyo weliba dawladda itoobiya e warqadda xooggan ee markaasi loo qoray dhinacyada ayaa xilligan waxa ay markaasi ku qotontaa sida xilligan la doonayo in looga hortago qorshaha dowladda etoobiya ay markaasi kaga leedahay gudaha soomaaliya waxaana afartan iyo siddeedan saac ee inagu soo aadan la filayaa in caalamku ay qaadaan tallaabooyin hor leh oo looga hortegayo qorshahan maadaama marba marka ka sii dambaysa xilligan la qaadayo tallaabooyin culus oo arrintan ku wajahan iyado oo sidoo kale ay soo baxayaan khatar kale oo ku saabsan sida dawladda federaalka ee soomaaliya ay u doonayso in qorshahan iyo weliba caalamka iyo itoobiya ay isaga hor keento hase yeeshee afartan iyo siddeeddan saac ee soo socota waxaa la eegi doonaa sida waddamada qaarkood ae arrintan markaasi dowladda etoobiya ku eedeeyey in ay qaadayso tallaabooyin dheeri ahi ay xilligan uga hortegi karaan iyadoona marba marka ka sii dambaysa la qaadayo tallaabooyin kale oo ku wajahan sida xilligan ay u habboon tahay in looga hortago qorshahan wadamada markaasi keeni kara in gacanka hadal uu dhex maro ay dawladda etoobiya ay qaadayso marba marba kasii dambaysagmaranwerardheeraada ayaa xilligan waxa ay, ay markaasi ka soo kordhayaan ciidamo أي دولة دا فدرال كأي سومالية حلقا أدرت إدقاء البلد يدك السعر يمين لبعتن كيلومتر أجرتا degmada goldogob ee dhinaca gobolka mudug hase yeeshe arrintan ayaa waxaa xilligan walaac hoogan ah ka muujiyay dowladda federaalka ee marka ay ciidanka halkaasi u dirtay dhinaca dowlad goboleedka buntland oo iyagu sheegay in siyaasado kale ay ku hoos duugan yihiin ciidankan hase yeeshee waxaa markaasi soo kordhaya kataro kale oo markaasi ay sheegeen in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka leedahay deegaanka sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee puntland maxamuud caydiid o isagu markaasi sheegay in arrintan dawlad goboleedka buntland aan lagala hadlin lagalaa tashinin ciidanna haddii loo baahdo buntland ay halkaasi u diri karto hase yeeshee dhinaca galmudug ayaa dhankoodu waxa ay markaasi soo dhoweeyeen tallaabooyinka ay ciidanka dawladda federaalka ee soomaaliya ku sugan waqooyiga magaalada gaalkacyo ay qaadeen si loo joojiyo dhiigga bilaa macnadarrada ee ku daadanaya dhinaca deegaanada gobolka mudug ah ka tirsan hase yeeshee ilaa iyo kudhowaad labaatameeyo ayaa la soo warinayaa in cisbitaallada magaalooyinka gaalkacyo iyo goldogob la dhigay kuwaas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay dhaawac yo culus oo marka uu ka soo gaaray dagaalbeleedka ka soconaya dhinaca iyo weliba goldogob dagaalkan ayaa la sheegay in uu marka ay ka qarxay kadib markii dhul abbiyood ah la isku qabsaday sida ay xogtu tilmaamayso horayna dawladda federaalk ee soomaaliya waxay ugu guulaysatay in xiisadda labada dhinac marka u dhexaysa la joojiyo oo wadahadal ah la furo xilligaas oo uu wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ka ahaa axmed amacallim fiqi iyo weliba xubno kale ay hormuud ka ahaayeen sida wasiirka gaadiidka iyo weliba duulista hawada farduwse cusmaan cigaal ay ku guulaysteen in dagaalbeleedyadaasi lasoo gebagabeeyo balse muddo ka dib waa kan amidda markaasi keentay ka in mar kale uu dib uga ka qarxo deegaanka taas oo la sheegay in ay khatar a ku tahay sidoo kale jiritaanka deegaankaasi ka maadaama dadku ay yihiin addad ehel ah oo isdhalay sidoo kalena inta badan aan kala maarmin ayaa xilligan la soo warinaya in colaaddoodu meeshii ugu sarraysay ee gaartay hase yeeshee xubno badan oo mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geellexaaf ayaa dhankoodu laga soo xigtay in ay tegi dooraan deegaanka maalinnimada barridka ahi kuwaas oo iyaguna halkaasi ka bilaabi doono inay u kala dabqaadaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya axmed ducaale geelle xaaf waxaa lagu xusuustaa sidoo kale horay kaalinta uu markaasi uga lahaa soo gabagabaynta colaad beeleedyadaasi iyadoona xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen sida ay qorshahaasi markaa dhabbaha wanaagsan ay ugu xaari karaan iyada oo ay soo baxayaan qorshayaal kala duwan oo looga hortegayo sida in markaa xilligan ay noqoto guud ahaan arrintan mid soo gebagabaysa sida ay buntland iyo weliba galmudug uga wada hadli lahaayeen iyada oo dawladda federaalka ee soomaaliya dhankeeduna ay, ay waddo dadaallo kala duwan oo lagu qaboojinayo dagaalbeeleedyadaasi